Oi. International Human Rights Law
original parts oo xeerarka iyo heshiisyada ay galaan gobollada ama wadamada isku dhadhoobay. Farqada labaad, farqadan xaaladda culaysin ciqaabta waxaa loo raacayaa sida farqada koowaad tilmaantay. Qodobka sagaalaad, dembiyada tahriibka human trafficking crimes. Waxaan baraarujinayaa guddoomiye, dadku marka inay fahmaan tahriibka laga hadlayo inay tahay marka qof ama dad ay kaxeeyaan dad kale ama qof kale uu kaxeeyo ee si shaksiya loo sida qabyo qoraalka ku qoran in lala akriyay qodobka sideedaad farqadiisa koowaad sida aamaa u akriyay qodobka guddida guddidu ku kaabtay. Waxaan ka bedeli lahaa qodob odhanaya wixii ciqaab la xigiga waa in la xaqiijiyaa inuu waafaqsan yahay xeerka caalamiga ah iyo ee ah tahriibka dadka iyo gaar ahaan shareecada si aanay marnaba u dhicin in eedaysanaha ama eedaysanayaasha lagu xukumo ciqaab dulmi ku ah sida xarig ganaac hantidiisa oo lala wareego amaba ciqaab kale taasi oo ka soo horjeeda xeerarka caalamiga ah ama sida ugu muhiimsan ee shareecadu ay diidan tahay arrintaas. ganaaxa shareecada ayaa diiday waxaase lagu bedeli karaa ganaaxa shareecada ayaa diiday waxaase lagu bedeli karaa magdhow u dhigma dhibka dhaqaale sharafeed ama nafeed ee dembiyuhu ama dembiilayaashu ay geysteen ama u geysteen. qodobka koob iyo tobnaad qodobka koob iyo tobnaad waxaan ku dhigi lahaa xukun ciqaabeed kasta waa in la hubiyo inuu waafaqsan yahay xeerka caalamiga ee tahriibka iyo gaar ahaan shareecada. qodobka saddexaad dembiyada ma aha sida ku qoran qoraalada kale la xiriira tahriibka iyo ka ganacsiga dadka sarkaalaha. qodobka sideed iyo tobnaad ka baaqsashada sheegista xogta waxaan ku bedeli lahaa soo sheegista xogta. qof kasta oo hela xog ama caddayn ku saabsan bandambiyeyada ku xusan xeerkan oo soo wargeliya hay-adaha nabadgelyada si looga hortago dhicista falka amaba looga dabatago si loo badbaadiyo dhibane ama dhibanayaasha loo qabto dembiile ama dembiilayaasha waxa uu xaq ku yeelanayaa abaalmarin maaliyadeed ama abaalmarin kale oo macnawi ah sida bilo sharafeed. halkaa waxaan ku dari lahaa maraha waxaa jira dadka imika la tahriibiyo waxay u badan yihiin caruur iyo dumar. shareecada waxay dhigaysaa dumarka iyo caruurta laga mas-uul yahay in halkaa la tasho laga yeesho waalidiinta iyo dadka ka mas-uulka caruurtana si weyn dowladda ugu wacyigeliso inay waajib ku tahay inay la soo socodsiiyaan marka ay waayaan caruurtooda ama ay qof dhalinyaro ama qof dumar la waayo in lala soo socodsiiyo hay-adaha nabadgelyada. hay-adaha nabadgelyaduna ay markiiba la xigigaan dhammaan wadamada shaarka iyo meelaha kale loo tumayo oo la isticmaalo sharciga caalamiga ah ee ah human trafficking protocol. aad baa u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullah.